nigabaado oo shacabka soomaaliyeed ee hoggaan fiican oo wadaniya oo dalkiis dadkiis jecel ilahay inuu kusoo hagaajiyo. bal aan sii gudubno. master caawa waxay ii saaran tahay cali yare waxay iga xanuun badan wasiirka amniga. wasiirka amniga aan ku dhihin wasiirka aan ku dhihin ralaad ilmaa hadal kuma jire, wasiirka arrimaha gudaha oo shaqadiisii gafay. mukhtaarow, ma dalkaadana usoo shaqo tagtay? mase dad gaarad keebaysataa? mukhtaarow, soomaalinimadii iyo dhiiggii badnaa aan kugu aqiinay xagga u aaday? mukhtaarow, waxaad ahayd nin ka dhiidiyey dagaalkii xukunkii maxamed siyaad barre inuu dadka soomaaliyeed ee ii sheeg dadkii lagu tunto waxaad ka dhiidisay adigoo ismatooro guliishka ayaad fakatay ka carartay maratay magaalada bulubrude waxaad gashay maratay mustaxiil etoobiya jabhaddii aad la soo safatay. maanta inaad adigoo wasiirka arrimaha gudaha ah in aad fiirsato cadaalad darada iyo dhaqan xumada aad maanta indhaha ka fiirsato sharci jabinta aad indhaha ka fiirsato meel kasta qof walba oo soomaaliya uu ku gaaray afligaadada uu cali yare samaynayo adigoo ah wasiirkiisa arrimaha gudaha maxay tahay ayaan daraas ma waxaad raalli ka tahay? wacnaheed waxaa loo fasiri karaa inaad raalli ka tahay cali yare waxa uu samaynayo ood ku qanacsan tahay ama inaadan awood aad waxugu qabato awoodda waxugu qabato aad kala cabsanayso oo cabsi ay kusoo gashay. laakiin waxaan kuu sheegaa cid wax kaa qaadi karta aan ahayn ra-iisul wasaaraha ma jirto, awood wax kaa qaadi karta oon ra-iisul wasaaraha ahayna ma jirto. ra-iisul wasaarahuna haddii asaga uu xilka aadigu wax ka qaban weyso adigana uu wax kaa qaban waayo ra-iisul wasaaruhu asaaba raali ka cali yar inuu caayo. marka ra-iisul wasaare waxaan leenahay waxaan sugnaa waxay tahay maalmahan soo socda maxsuur ka yimaada haddii uu wasiirku wasiir mukhtaar ana janab buliiska uu raali ku noqdo in uu cali yare adigoo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga iyo wasiirada kale ama xukuumadda howleeda aflagaadeeyo isla markaasina ugefid gef madax ma ugefid sumcadda iyo magac iyo ciidanka madaxda ka sarreysa uu joogtaysto waa nidaam dowliga ka baxsan. ma sidaa daraaddeed cali yare maadaama uu jabshay xeerarkii dowladeed xeerarkii dhaqan asluub iyo ixtiraam iyo uu jebiyey haddii aad xilka qaadi weyso mukhtaarow macnaheedu waxa uu yahay mukhtaar waxaad raalli ka tahay ama raalli aad raalli garaynaysaa cid aan la gara karin. marka waxaad mudan tahay inaad xilkaas ma gudan kartid xilgudasho la-aana tahay umana qalantid wasiir inaad sii ahaato ee waxaa tahay nin dadku uma soo shaqo tegine dad baad u shaqaysaa dalkuna dad ku shaqeeya muu baahneen dalku nin dad ku shaqeyna u baahan nin dad gaar u shaqeeya uma baahneen waa nin wuxuu u baahan yahay dalkoo dhan u shaqeynaya. marka mukhtaar jarnaalaa tahay wasiirka amnigaa tahay wasiirka waxaa tahay arrimaha gudaha in maalinba cali yara caayo shacabka madaxda soomaaliyeed wax aan qaadan karna maaha noomana qalanto waana asluub darro waana anshaxun oo dowladnimada gef iyo ceeb ku ah. haddaba mukhtaar adigoo ah wasiirka arrimaha gudaha isla markaas jana ciidanka buliiska kuna fareynin caqaa'ib iyo xumada ay leedahay iyo sharciga sidii loogu tuntay uu cali yar ugu tuntay ood ka qaadi la-aaday xilka waxaad mudan tahay inaad adiga xil lagaa qaado umana qalantid inaad xil sii hayso maadaama aad adugu ku raalli garanayso cidaan la garanayn. anigu waxaan ku leeyahay marka wasiir haddii caawa cali yare uu xilkaas sii hayo yacni waxay ka dhigan tahay ama awood malihi ama raaleenka awoodna malihi. marka awood aadan lahayn meelaan adigu awoodda waxa kuu diida ma garan karo sababto awooddaada maanta waxaa awood kaas ugu sarreeya oo keliya ilaahay maana wax ka sokeeya waxay tahay cidda ka awoodda sarreysa ra-iisul wasaaraha wax kaa qaadi kara cidda wax kaama qaadi karto. marka ra-iisul wasaaraha nin u gafaayay inaad iga ii fiirsato annaa tiraa wasiirka dhammaha gudaana annaga ii ahaado ku-xigaha duqan magaalada there's no possible cannot acceptable waxaan aqbali karama. marka waxaan leenahay xil gudasha la-aan ayaan kugu edeyn lahaa maadaama wasiirkii arrimaha gudaha uu xil gudasha la-aan darteed uu garo waayay shaqadiisa waxaan si toosa xilka uga wareejinay kuma u fududahay ra-iisul wasaaraha roble u fududahay maadaama xil gudasha la-aan inuu kugu caawo kugu wadaya shaqada kaaga tuuro wasiir ku-xigeenka uu noqdo wasiirka uu noqdo way sahlan tahay xilka usii gaarsiiyo maadaama aad shaqadaada garo weyn waa mid ka mida in aad dadka shaqaalaha adiga wasaaraddaada hoostaga inaad xakamayso howlahooda lana socoto ilgaar u lahaato. marka haddii adigoo maanta taagan uu wasiirkii amniga la afligaadeynayo ra-iisul wasaarihii la afligaadeynayo uu cali yare oo aduqa magaalo ku-xigaha duqa magaalo afligaadeynayo war waxaasu hanaan dowladuna ma aha meeshuna dad ciyaar suuqaas kugu yimid adiguna waxaa tahay qof kayr mas-uula mas-uuliyad iyo dowladnimana meesha kama jirto
waxayna dhaawac ku tahay ama qali midu marinaysaa hanaanka doodu, waxayna diraysaa farina in biri kuwaasi kuwa lamida yimaadaan hanaanka dowladana uu noqdo wax layskaga ciyaaro qiimo aan ku filin. Marka waxaan ku leeyahay jarnaale, shaqadaada inaad garato waa ka xumahay. Anigi sarkaal buliiska anahay, waxaan ka xumahay inaad garo weydo shaqadaada buliiska ahayd, inaad garo weydo aad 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 aan u xumahay. Waxay ahayd in fursadda adiga maadaama aad tahay nin khabiir amni ah, sarkaal buliiska ah, wasaarad amniga, wasaaradda arrimaha gudaha jooga, bulshada iyo xiriirka bulshada ku fiican, inaad adigu aad garato isla markiiba wax ka qabato tooshkaas markuu ifaba inaad wax ka qabato. Marka maxaan kugu qiimeeyaa? Ma waxaan kugu qiimeeyaa nin aan shaqada aqoon? Ma waxaan kugu qiimeeyaa nin aan shaqada raalli ka ahayn? Ma waxaan kugu qiimeeyaa nin shaqo gudasha la'aan? Ma waxaan kugu qiimeeyaa nin garashadiisu aysan garasho dhisan ama aqoon ama waayo arrimo lahayn? Intaas kugu qiimeeyaa? Ma waxaan kugu qiimeeyaa nin liitinata? War ma nin ragaata? Nin laba xaniyoota anaa kugu taas? Waxaan ogahay inaad jabhadii xaqdarid maxamed saad bar adigoo sato fashaale buliiska inaad ka carartay, aad qorigaad qaato duurka aad la gashay qoriga faalka ah dowladdan ta qadabtay iyo dhowr maarata qasnadood inaad gashay Itoobiya oo halkaas maarata kasoo jabaadaysay tiri xaqdarada ma fiirsanayo sharci darrada. War laba xaniyood baan kuguwaa? Warniyo mobaylnimada wax kaaga dareen ma garan karo, ma fahmi karo. Muhtaaro marka waxaan rabaa doqonnimo kuguma ogeyn, nin danaysiyona niyo kuguma aqoonin, oo ninka dadka laalaabka badan kuguma aqoonin. Laakiin maxay tahay dalkaada ka maqan tahay? Ma xanuunoo ku hay? Ma dhibaato kaloo ka culusaa ku haysta? Maxay tahay wasiirka maalin walba ninkan shaqaalaha ku ay wasiirka ku-xigaha duqmar ilaan wasaaradda arrimaha guduhu wax dhammaan waxaa hoos yimaada, waxaa hoos yimaada dowladda hoosana ama maa duqa magaaladu waa halka hoos timaada. Marka siyaasad see ku dhacday nin aan u dhigmin xataa xil ahaan darajo ahaan xataa uma dhigmo, macnaha waa ku-xigaha duqa magaalada darjadiisu maxay tahay? Wax darjo lama ah inuu maalin walba dacaayadeeyo caayo hanaankii dowladda dalka jirtay ra-iisul wasaarihii ku-xigankiisa war ciduu doono saxiiba la hadlo. Laakiin adiga nidaamka sharciga iyo brosijirka wuxuu ku leeyahay qoftii u gafta madaxda qaranka ee aflagaada madax samaysa waxay xilba shaqada ku weynaysaa in xabsi lagu geeyo moonta. Marka haddaa iska indhi tirto aniga maxaan kuu fasiri karaa? Ila intaas ma tihid jaahil? Ma tihid aqoon darro kuma hayso? Nin fulinimo kuguma ogin? Waxaan u fahmi karaa inaad raalli ka tahay in xukuumadda lacaayo ood ka mid tahay, wasiirka lacaayo lacaayo maaragtay ishaga ra-iisul wasaaraha. Marka taas aan fasiri karaa. Marka waxaan leenahay tan u yeesa nuu noqon, waxayna weliba dhaawac ku tahay hanaanka jir ee dowladnimo ay ceeb ku tahay. Waxaan leenahay marka aad iyo aad waxaan rajeynaa inay tan xukuumaddu wax ka qaban doonto roble. Haddaad garan karto macnaha ma sameynayso aniga qof unaxaa maaha, macnaha inaan wasiirka iyo adiga maaha, laakiin waxaan dhaawaca gaaraya hanaanka dowladnimo ayuu wuxuu ku yahay barmadu cali, wuxuu barmadu ku yahay ama tusaale xun, waxaan dhihi karaa tusaale xun ku noqona hanaan dowladnimo lama jaan qaadi karo, lama dabaalan karo hanaan ka socda ama hir ka socda ee dowladnimo. Dowladnimadu waa hanaan la dhowro, cizo la dhowro, iyo sharaf qofta isu yeesho. Haddii maanta caawa xil lagu dhaqmo, xil lagu magacaabo, xilku waa inuu xilka uu kaa muuqda, waa inaa u dhaqantaa si mas-uuliyad ay ku dhahan tahay, waa inaa u dhaqantaa sidii mas-uuliyadnimo u dhaqantaa, u xushmaysaa madaxa kaa sareysaa sidii qofkaa weyn ama waalidkaa u xushmayn lahayd, maqalkaad fiican yahay, aflagaada aad aflagaadeysiyo caalamka aad ku aflagaado. Caawa fiiri hadalkaad qortay caalamka anugu adduunka cirifkeeda jooga, cirifka ayaan jooga, waqooyiga ayaan jooga, adiguna koonfurta joogtid, marka laba cirifaan kala joogana. Markaasa aflagaadada cali uu soo qoray ayaan baraha bulshada ku arka war waxaan dowladnimo aawniyo aw nidaamka dowladda aan leeyahay weeris da nidaamka dowladnimo. Bal hadda aan fiirno warkii ugu dambeeyey uu cali yaro qoray, ani aadan warkiisa u fiirsan, sababta waxaan fiirna waxay tahay war nidaamka dowliga masaanu noqday, war maxay tahay nidaamka dowladda maxamed maxay tahay, war maxay tahay qofta saana sidee dowlad looga lao? Awalan waxaan la yaabana maalin uu lahaa qaaradda Soomaaliya oo qofta qaaradda maxaa yidhi warinkan wax ka dhigay waa maxay ninkaan dhaha qaaradda wale mujtamac dhexdiisa qaaradda Soomaaliya goobi soomaa war kaale ma adduunyo kalan ku noolahay anada weel miyaan ku noolna dunduru kalan ku noolna what's happening what's going on waa yaa buuqsa cali yaa qubay risaale qaaradda Soomaaliya markaasaan yaa bismillah war cali see marka waxaa yidhi qof saan qofta ka dhigta mas-uul ayadaana horta mas-uul ahaynaa haba noqdee ma wax maya hadda waxuba keenaba macnaha asaga ma fahmayo cawaaqib xumada ay leedahay madaxda dalka oo si bumshan publica u hayo publica si public walba inta xafiiska roblin isku soo xiro ama xafiiska isku soo xiro maxaan ku dhaha wasiirka amniga uu caayo maxay ka biilahay ama xataa meel dad afar qofood joogta laakiin baraha bulshada ku caytaan fiir marka cali yar hadda fiirina bal fiir yab waxay u dilaan idin sheega waxaan la yaabay ruuxaana aw nidaamka dowliga war dowladda maba dhowe maba jirta dowladda maxay tahay waxaaba iga yaabadan tallaabo lagama qaaday. Warkan cali wuxuu yidhi meeshan waxaan ku soo qoray wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur
shaqada ugu horeysa ee saxiidda amniga ha ka qabsado wiilka beerta ku seexiya wiilka beenta ku seexiya farmaajo ee cali haddii kale derbiyo cidlaah ha garacu mayaha markaa ninkaas nin kala dhahadle cali kale wakaas wuxuu ku leeyahay maya kale in amniga laga ganacsado in amniga laga ganacsado innaga oo joogna waa wax dhici doonin iyo calaacalti baan kasoo baxeen aniga waxaan la yaabanahay cali yare horta waxaad fahmaysaa inuu shaqadiisa aqoon cali yare amniga waa ku-xigaha duqa magaalada arrimaha amniga laakiin amnigu kiyaha ma taqaana waa amniga local government ma yaqaan waqti labaatada fiiriyeysa local government waa dowladda hoose nidaamka ciidanay leedahay dowladda hoose ciidankaas darajay leeyihin waa kala sarreeyan ciidankaas waxaa waaye collectors waay waa ciidan aruri dhaqaalaha canshuuraha nidaamka dowladda hoose ama deegaanka ayay maamushaa nidaamka deegaanka ayuu isagoo amnigooda madax ka yahay laakiin wuxuu ismooday amniga saldhiga horti amniga gobolka banaadir qaybta isaga uu ku leeyahay waa amniga uu ku leeyahay maxaa ka mid a qashin hadduu meel ku daato amnigu khatar ku yahay biyo hadday qodaan meel amniga khatar ku yahay lacagta canshuurta suuqada laga doonayo haddii suuqyadii ay halleysiyeen amniga suuqa uu fiicneen ama meesha lacagta laga aruurinayo ama ciidanka milishiya bay dhibaato soo gaarto waxaas hoose ayuu shaqo ku leeyahay ma fahmta haddii maarata dameero meel ku dhintaan amniga waktigaas amnigu khatar ku yahay ama xataa waxyaabahaas ku shaqa ku leeyahay oo aan boliisku shaqaba kulahayn boliisku dameer dhinto wada yar shaqa ma kulaha boliisku wuxuu shaqa ku leeyahay dhibaato waxyeele dad isgaarsiiyey ayuu ku shaqa ku leeyahay marka amniga waa laisku qalday shaqada waxaa layihi marka ku-xigaha arrimaha amnigaa tahay gobolka banaadir yes ku-xigaha arrimaha amnigaa tahay waxaa laga rabaa marka arrimahaas oo kale inuu xeebta liido qashin yaal markuu soo arko yidhahda amnigii khatar ku tahay dhalooyinka caruurtay qali karaan ha laga arusho meeshaa waa inuu soo dara ciidanka arur lahaa qashin hadii meel ku daato uu tago maarata isha xamurweyne kawaanka malayga lafiil laga dasha malayga maarata ciyaalku day soo maraa meesha waa qalaayan mogta inuu amniga asiga amnika asiga lagala xisaabtamaa ma fahmta horta inay fahmaan waaya fahma inay fahmaan waa dadka amniga asaa lagala xisaabtamaa leeyah war adiga maadaama ataa guddoomiyii degmada ku-xigii gobolka banaadir arrimaha amniga sidee u dhacday caruurta dugsiga aadaysa dhalooyinaa qasha dhalooyinka meesha lagu daasha maxay tahay asigaa laga rabaa marka arrimaha amniga asiga inuu amnigaas waxaas tuuro laakiin ma boliisaa shaqa ku leh malaayg wiil tuuray malaayga la tuuray qashiga la tuuray dhala qasha wiil iyo malaayg laftiisa mudday mau shaqa kule mi shaqa ku leeyahin boliisku maya shaqo ma kulaa boliisku waxay shaqa ku leeyihin complexka khilaafaadka bulshada dhexdeeda ka dhexdhaca laakiin kan waxyaabaha jidka yaal ee bay-adda yaal amnigooda ayuu shaqa ku leeyahay wuxuu shaqa ku leeyahay ciidanka amniga dowladda hoose soo ma wareegaan soo meela ma tagaan amnigooda xataa shaqo ku leeyahay ayaga laftooda amnigooda laakiin wax la yidhaahdo isqabsi gobolka banaadir oo asaga ka shuqul leeyahay waxaan arkaa xataa shirarka gobolka banaadir amniga looga hadla inuu ka qayb galo ceebay tahay ceebna waxay ku tahay kan amniga gobolka banaadir joogaana boliis shaqadiisa aqoon anigoo kale haddaan hala iga bax xafiiska aan dhila get out from here aan dhilaha ka bax xafiiska this not your work aan dhila halkan shaqada ma taalan dhila go to the street and collect the rubbishka aruuri aan dhila qashinka dhalooyinka jidkiyal aruuri cali yare you have to clean maarata streetka mar rubbishkiya aruuri wariya cali yare mi maqashaa qashinka jidkiyal aruuri taas oo amniga khatar ku ah meelaha jajaban laamiga u tilmaan waxaa tirahda dowladda hoose waa inay meelaha kabtaa waxaas waa shaqada lama yaqaano markaasa waxaa arkaysaa kiida taliya gobolka banaadir meesha fadhiya ama talihii ciidanka boliiska oo andaan shaqa aqoon markaasa cali yare soo afariisana meesha war cali yare muxuu ka qabanaa meesha cali yare ma qashinayaan meesha malafa malaya la turayaan ma koombooyanaa meesha yaal ma waxaa waaye waxaasuu shaqa ku leeya cali waa inaad fahamtiin cali yare shaqada uu leeyahay gobolka gobolka local government wa waay marka asiga maxaa ka gala gobolka banaadir amnigiisa amniga gobolka banaadir waxaa iskale taliyaha gobolka banaadir iskale taliyaha gobolka banaadir marka isna wax ma qoro waxna ma akriyo isna waa mid kaloo ka daran oo isagu lahaa qof criminala marka dadkii dalka waxaa dhacay indhihiya laga ridi indhihi shalay boliis fiicana qabnay maanta boliiska aan qabnay maxay tahay 17 degmo xamar shabaab wada haysta wallaahi billaahi talaa labo ama hal maane 17 degmo nama boliiska wada shabaab meel saasa marka ilaahay aan ku dhaash see looga shaqeyna ninkii shalay ku ogaa inaad shabaab ahayd oo dadka dilaysa soo kuula shaqeyn karaa aniga waxaan ogahay saldhigaa ninkii jooga shabaab waha shale see un waxaan dhihi karaa shabaab inta jooga ma dhihi karin marka waxay kamid tahay calina waxaasu la mid ah nidaam darada wax loogu keena maxay tahay dad aan annagu aan ku shaqaysano oo waxaan samaynayn aan arkaynin oo inna kale aanahayn aan wax ka dhigno saasaa looga dhigay saasa ujiita marka waxaa dalka waa lagu dheeri dalka waa la baabiyey dalka waa la baabiyey marka aniga waxyaabaha aan fiirsha waxaa ka mid a aniga farmaajo waxyaabaha uu baabiyey waxaa waaye heegelka dowladnimo wax ka xunmale firi qofta xataa waxaa jirta ma taqaa dadku waxay leeyihin muddo dheereysiga waxaa ka xun farmaajo heegelka dowladnimo ayuu meesha ka saaray u baabiyey eber
هيكل دولنا ماش كبا مرك دات كوني فهوا هيكل كدول مو إن نام كي كلا دمين تي بروسيجر كي واحد ما لقولين مرك عاو عان ربا روبلة يو وزير كابن جا وزير كمعان كورا ريما جوده إن بري سليلان إن شاء الله وسليلان أرنتا سوسك الله ين وزير كون حصوص صار دونا والله وحن كل الله ودني دواي سومالنا ما هو يقطع شقي قان يقطع قبير شقو هيدا أمن ورعاو ملقي لي كرا ورعاو عاو أدين فان بر وأدين فان بر عاو ميدين فان كرا وأدين فان عاو والله هذا كان شيء غير بينك شيء وهذا سيدين فانا وصابته واحد طالو فانا أنا جا سومالي هاد دورد وحوش شقي أم لا مايو وحي لا أركارت قف أنا وكرا نلا نكسر شقي فيري كسر شقي ما بلوسك سومالي سركال بلوسك كسر شقي وزارة العقد كسر شقي وزارة ماليد كسر شقي وشد وزارة وشد كسر شقي وسر شقي وزارة محمد كويرا وكالة في المضى وسر شقي وزارة شقي سبورتي وسر شقي وزارة ما وسر شقي بنك يدحي انت قف وسر شقي او قفر داسل سوماليا ملك الكرة والله انا نفهم بالله انا نفهم والله بالله طلع لنا فهد انت سوش شقي بدرو ميزان يزيد نساس ميدي هركس اوفر بعيتها وحا يقو حايا واقون يو حبر يو كبرد وشقوة انت سنين انسو الشقي سوماني ملقي لكرا حد ما تجوغا ولي اوضان ليرا ولي شقينا انت سنسو الشقي لقصب بلا 1984 الا سقاش الكود قف قبرد عاسل الشقو قف قبرد عاسل الله هنا لها ان كل دار شيء قف ساس حكومة ملقي لكرا والفوري باغو دك ماشي كشقي فوري باغو محلي راح تادي لي رمي قانا وفوري باغو وان مشارك قفتو قاطو وقالك ايت سهل لي ذا فهم كف ما أرد إيش شيء ماذا أما ما أرد إيش معنكو ذا سهل فوري باغو دور الدنيا من كسر شقينا ما أنت وزير بدل حوينك بلا أي أنت رسمة قفتو حال ربع إنك قبر دور ديت الهات دك كساسو كلام بطليال أي لا أي نظام أو دك سوسو صارن جير بدن أو حفا مسيان عاو ملكي لك روافانة حكومة عاوة هدي أنا هرو أنا الحنسين عاوة هدي أنا هرو قف ساسة أو أنت أن كسر شقي قبر داس أن كسر شقي له أنت وزير أسر شقي أسر شقي والله عاوة حمنا تجي لوت كي هاي وأسر شقي جري أو صابت وكلفت إنا أنت وزير ده أنا وبريس كا أنت وزير أنا شقي هاي ده كشقي أنا إعلان عشورة تروتارية هاي ده سبح كلفتي أنت وزير ليش شقي نس أنت أنا لسه شقي مر والفير وكوع لنا وأنا لسه شقي وزير ده العقد وأنا لسه شقي وزير ده مليد وعلى سو شقي وزارة وشده وعلى سو شقي وزارة شقي سبورتي وعلى سو شقي وكالة في المض وعلى سو شقي محن كورا ده ما نبارك حتى ولا سو شقي وعلى سو شقي ورشدة مكان كله ورشدة سكار ترق ورشدة إف كحرنا ورشدة أصلا ورشدة ما عونته ورشدة ورشدة أصلا ورشدة أنا كسر شقي ملا ما يمغلسا وحصل سار كود بكي وحاب برودكت كود وحصل كود وحصل تبين أوكي كسر صار أنت سو كسر شقي بلوس كده وهيدا فريد بلوس كان قصو شقي إيربورك بكده لانت الحين لانت عن شورا مارت لانت سلك ما لانت الحين لانت عن شورا بوساسو لانت الحين لانت عن شورا مارت مارت سيلع لو يعد أنت سك قصو شقي ما أنا قصو شقي أنا تيجي عن سوالي قبل أنا تيجي أو هذا أنا عن هذا ما حنا كأله بنك ده بنك كسو سومالي كويل لا تنجر ببرد ديارنا صورة جساكي لا ينجر قلتنا وكان غجر عن غادر ديارد عن سومال عن رلينس عن راعي او محسابي كرو بقول فلايد كبدنا راه والعاقه هدلك هدي كبوته بنجيد وا كسو قال جير هدي كو يراتنا وا كسو وا العاين جير ان غولد سومال سوكر بنجيد كو يار مان بوكس سيجار كسوكر قبرت شق انت هسه يا لينا وحنا غوخا وا جعيل دولنمو دولنمو واحد ترت ولي قبل حمتر دولنمو ان اوفر واخ قلد كستو موقدنا والله ما قرن انت نوله انت ان نوله قلب جرا قف كسته هي دنيع كسته كاته عاون وا كفانا هدي اللي بارد اللي جرش هدي الدورة اللي جرش والله اللي جهلي مايو قبرت شق إنك له أنت عم الإله قفل إني جرت اللي عاو كف أنا إله بنو شيء ماي وأنا كف أنا وأنا حقيق حق الساسة أو شقاس أنا عن قيل كمدر أو عن كسر شقي وحق كمدر حق يروح عن دي عن حسابه وحي راك النوب حق شقاس أتكلش شق جر وحق كمدر محمد عبد الله أو قاش الله سر بريسكا وحق كمدر دك علين أو جنب بريسكا وحق كمدر مارتي سر كيش هذا لا ولا دي وحق كمدر مارتي محمد كورا إيش يعني وحق كمدر تتساس أي كمدر أو ير أو حير أسر شق أو تدير أو أي كنور تك عن سر شقين وحق كمدر موسى كمدر موسى كمدر أو مارتي إيش يعني موسى حج عمر ديلا
تساسو ير وحا كنو الله يريم لكن الحمد لله ولي وحاوي ستيل وحاوي دات شغيكرا لو تساسو صدو كده شغيكرا ولي ما عاف ماد غبانا مارك إن شاء الله إلهي وحن كبري هنا تلك إنو نعاف مادو في الدولة كجرتا إن نام دردان وإن نام دردان وحي إحانو جنو حاوة نام دردان إحانو جنس والله إن نام دردان قال كده برطو ميل بان كنب إبران كنب وميل بان سوكر لكن هذا واحد مودا تانو إنا يبربرسي هنان كي دور نو نمو الرابش كده دد قوليت دد كريمنالك أي ميس خرصو صار ويان لوك لتقن ماشا يان وحن نغن وان يان وحن نغن لكن مقو صارينو اسمان ديبينو وانا كده قال مينو وانا كده قال مينو وانا وذينا انت أنا هالي كرو